بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحان جوغا جراند سوق ديرة، السوق الكبير الديرة وسوقي وينا ديرة دبي كويا لي. وصلاة السوح كبعدي ويهدر وقتي كان marka socda u soo baxay waa xirxiran yihiin wili. Marka suuqan waxaa lagu gadaa maxaa la dhahayay buharaadka, xawaajiyaadka, spiciska, malabka, waxyaabahaas oo dhan lagu iibiyaa. Xataa waxaad arkaysaa dukaamada qaarkood ayagoo furan in laga seexanayo oo bac bas lay saaran tahay oo qof ku raw iska geli karo. Marka amniga إلهي ماشي كوما نيستو ونمع إلهي سيي. مرك سوق وإبر خيبتي درك وإدن عانيت درن ولوغة، لكن وحا أقبضا وحواي سعفرانك إي حواجياتك إي وحيابها سأت إي أت لوغو إي بيا ماشان وحير حرينيهين حدر تكامدو إسكفر فرينيهين حتى qof ay ka baqayaan inuu soo dhaco waa naadir. Waxaa kaloo ku dhegan kaamirooyinka waxyaabaha fifiiriya ku dhegan meeshoo dhan. Marka ammaanka waa muhiim. Rixlata shitaa'i wassayf falyacbuduu rabba hada albayt aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. waxaa waaye ilaahay quraysh wuxuu siiyey laba safar ay aadi jireen, midna cuntay karaatani jireen maxaa ladhahay rixlata shitaa'i wassayf, midna waxay bixi jireen waqtiga kulaalka midna waqtiga qabowga ah. Ilaahayna baahi waa ka reebay, amni darana waa ka yareeyey oo ma jirin. Carabta isda dagaalayso jaahiliyiintii ayaka way ka baxsanaayeen. Marka Soomaaliya ay waddankiina ku dadaala in uu noqdo amni la iska seexani karo, albaabadoo furan, aan wax laga baqaynin, aan Ilaahay ka ahayn, marka amniga waa nimco Ilaahay uu siiyey ummaddiisa. Ilaahow Soomaaliya amni ka dhig. Dhinacaas waa baddii. Marka cajalkan intaana kusoo gabagabeynayaa, anigana socodkayga iska sii wadanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.